saacad iyo bar ayaa laga joogaa markay galbatay ama libdhatay qoraxda. Jawiga guud ee magaalada Jowhar waa mid aad u deggan. Jowhar waa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Inkastoo aan u ahayn magaalo ku caanbaxday inay shaqeyso xilliyada dambe ee habeenkii, haddana tan iyo markii loo doortay inay caasimad noqoto, waxay bilowday in ay habeenkii shaqeyso. Goobo lagu qaxweeyo oo magaaladan ku yaal ayaa la furay, dadkuna waa ay ku caweynayaan ilaa iyo fiidkii dambe. Waxaa furan ganacsiga qaybihiisa kala duwan, mase ahan kan intiisa badan furan maalintii waase qayb ka mid ah oo looga maarmi waayey in habeenkii la furo. Qaar ka mid ah dadka ku nool Jowhar ayay Shabeelle weydiisay jawiga habeenkii ee magaalada Jowhar. Aad baa mahadsan tahay dhaqdhaqaaqa Jowhar. Haddii ay noqoleed goobaha caafimaadka, haddii ay noqoleed goobaha lagu qaxba cabo ama kafeega sidaa u taqaanin, sidoo kale haddii ay ahaaleed goobaha markaas yacni muxuu ahaa cuntada lagu cuno iyo goobaha lagu cabeeyoba, intaba runtii habeenadii dadka qaar markay shaqooyinka ka wada imaadaan ay daalan yihiin, waxaad dareemaysaa inay usoo baxaan sida ay unasiina ay usoo tagaan. Halkaasaa lagu cabeynaya kafeteriyaalka in badan waa shaqeynayaan waxyaalo fara badan oo markaas yacni Jowhar uu ku kordhiso. Waxaa ka mid ah quruxdii oo macnaha Soomaali waxay tiraa quruxdii oo qof ah. Marka maasha allah Jowhar waxaan leeyahay waa caasimadeenii cali iyo runtii Jowhar goobaheeda dhan habeenadii aad u wada shidan tahay. Waan dareemi kartay background kuda sheega dambe ee saaran caliyo. Bismillahi irahmaan irahiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Diri oo ku sugan gobolka Shabeelle dhexe magaalada madaxdiisa Jowhar. Waxaa jooga Hirshabeelle. Waxaan nasoo booqday TV-ga Shabeelle. Waad ku mahadsantahay sidaad maalin waliba aad usoo booqatiin dadkii bulshada. Aad iyo aad ayaan iga mahadcelinaya. Horta magaalada awal nolosha Hirshabeelle, horta gaar ahaan magaalada madaxda Jowhar, markeedii hore iyo hadda waqti waxaa iskugu dhexaysa bees aad iyo aad u weyn. Magaalada markeedii hore waxay ahayd magaalo shidan. Inta Hirshabeelle iyo doorasho aan la aadin waxay ahayd magaalo shidan oo afarta binajo ee magaalada habeenkii nuureyso, dadka isdhex socdaan ganacsiga habeenkii maalin lama kala aqoon. Laakiin hadda la taagan yahay doorashadii dadkii wada aadeen madaxda Hirshabeelle magaalada Jowhar ay ka maqan yihiin. Waxaad ognahay in doorasho ay ka jirto magaalada goboladweyne, meeshaasay wada aadeen. Marka hadda magaalada sideedii hore maaha, oo hadda cidlo iyo habeenkii waxaa waa magaaladaas cidlo aad iyo aad u weynaa jirto. Hadda si waaye dad hadday gaaraano saacadda cishaha laga soo baxo, qaar iska xiraa jiro, qaarna yacnay ganacsanayo. Marka waa magaalada waa barwaaqaysan tahay alxamdulilah. Marka laga hadlayo dhinaca amniga Jowhar, waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka amniga ah 90% kamana dhacaan falalka lidiga ku ah amniga ee ka dhaca caasimadaha dhiggeeda. Waxaa Jowhar lagu qabtay doorashada kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadeedu ay tahay Hirshabeelle, sidoo kalena waxaa lagu qabtay qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka hoose. Mana jirin fal amniga liddi ku ah ee ka dhacay magaalada. Mar kale waa kuwan qaar ka mid ah reer Jowhar oo ka faalloonaya. Wallaahi waa dareemi kartaa xilligan oo meeshaan aan taaganahay, ma u baahnaba inaan kaaga faallooba arrimaha amniga. Runtii Jowhar waa caasimadeeni, waa meel nabdoon, waa meel markaas yacni runtii bashbashi barwaaqa dadkii dhan waa wada soconayaan, waa wada caweynayaan. Waxa daqallaasa iyo buuq kama taagno, ammaankeeda aad 180 karaa u wanaagsan yahay maasha allah. Horta xaalad magaalada Jowhar oo ilaahay amnigeeda hayo waa garti maaha. Marka maxaynaan waa dareemi kartaa meel walba maxaynaan khalaasaa ka jiro. Marka maxaynaan adiga habeen waa jiraan oo maxaynaan dhalinyarta laga qaato mobeelada sida meelaha ganacsiga oo kale habeen oo mobeelada qaato waa jirtaa. Marka magaalada amnigeeda waa sidaas. Sidii doorashada maamulka sanadkan aad iyo aad ayay ugu fiican tahay doorashooyinkii hore. Abal musuqmaasuq ayaa Hirshabeelle ka jirtay doorashooyinkani, dad kursi loo xiray adduunaa jiri jirtay. Hadda Cali Guudlaa waxaan ognahay inuu doorasho fiican gobolka gaarsiiyey oo xildhibaano lagu kalsoon yahay oo gobolka ka soo saaray. Wallaahi amniga magaalada maasha allah alxamdulilah. Sida horta gobolka Shabeellaha dhexe ee Jowhar aad iyo aad ayaa amnigiisu u fiican yahay. Sanad meelaha kale sidaa ay yihiin ma nihi. Anaga mar walba waxaan nahay gobolka ugu degan gobollada Soomaaliya. Habeenkii iyo maalintii haddaad sida saacadeenimo magaalada dhex socotid cid kusoo gooyeyni ma laha. Gobolka amnigiisu waa fiican yahay.
waxa dhibaato ka jirta ganacsigii iyo maamulka iyo socodka habeenkii waa yaryahay sida maalintii loo shaqeeyay saamiga loo shaqeeyso magaalada waxa waay bulicdu waxa soo saaray laami iyo solaradii iyo dunkii wuxuu dhan hadda waa dhamaadeen oo hadda magaalada solarkii waa dansan yahay oo wax control ma laha oo laamigu waa sidaad aragtay ganacsigii habeenku waa iskooda xariyay dhalinyaradu habeenka isku ima jirtay hadda ma jiro nin walba magaalada cidmada ay tahay aa lagu wada maqan yahay laba kun lix iyo tobankii ayay erga dhisaysay Hirshabeelle oo dooratay inay caasimadda Hirshabeelle ay noqoto magaalada Jawhar waxaana tan iyo waqtigaasi magaaladu ay sameynaysay kubac iyada oo ugu dambeyna gaartay in habeenkii Jawhar laga furto goobo dadku ay ku qaxweeyaan kaasoo aanu jirin inteeda badan intaayan caasimad noqon Jawhar Cali Tali Cabdi warbaahinta Shabeelle Jawhar shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 400 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig lacagta 4 gees ama kaarka